buuq xaggayga ydinka soo gaaray aniga khaasatan dangoosha ahay ummadda reer somaliland kallee waxay iga barteen oay hore iigu arki jireen ma aha waxaan idin leeyahay qadaf gaaweyn aydaan iga filanayn iyo booska aydaan iga filanayn tagey on idinka raaligelinayaa dadkii taageerayaashaydii ummadayda reer somaliland iyo dadkii intay taageeri jirtoo dhanba qodobkaasi waa kaa

wax ka hadlaya hadal xunxunleh ay imaadaan meelaha saldhigyada waxaanleeyahay iga raaliahaad ilmadeerayaal iyo adeerayaal waa soo haay alka waa uga mahad celinayaa dammaan intii saldhiga iyo maxaanku aa iyo sharci dejinta ka shaqaynaysay waxaan leeyahay ciidankii somaliland kuwiins kuwii soo qaaday iyo kuwii laigeeyeya waaanleyay waa mahadsantihiin saldhigga dhexe si gaar ahaan baan ugu mahad celinaya iyo taliyahooga sidoo kale inankii kiiska eegahaya cabdicasiis waan umahad celinaya waaaaleeyahay waa maasantii si qurux badan baad noola dhaqanteen n halkan waxaan idiinsheegay mudda reer somalilande hortaa aad iyo aada bu saldhig au qurux badnaa sukaar baanala siiyey yodfaax linlenama siin n waxa soo haray n biyihiibaa socda waad arkaysii saan u qurux badanahy saldhigna waan kasoo baxay taasi markaa waxay muujinaysaa dawladnimada somaliland ka tis qaaday saldhig iyo gurigaaga maba kala garanaysidba waxa soo haray mid waxaan leeyahay ummadda reer somaliland ummadda rer somaliland waaleya umadda rer somalilande waad aragtaan qarankeeni halku gaadhay waad aragtaan heerka aynu maanta marayno waad aragtiin cadowgeeni sida aynu u aragnay ee inu oran jira walaalahayabaad tihiin waxaa laydinka baahaya isu duubni waxaa laydinka baahanyahay isku tanaasul waxaa laynooga baahanya inaynu doono waxanaga maqan oo ah aqoonihalkan waxaan idinka leeyahay maanta qofka aqoonsi inoo keeni karay umadda ina baray ee heer ina gaadhsiya cadowgeen naan aragnstenaabaran waa madaxweynaha jamhuuriyada somalilan musabiixi cabdi o umahad celinayo waxaan leeyahay mar kale tallaabo libaaxda ha soo noqdo hadalkiisoo kaliyaatay kumanaan kun oo cadowga ay usbitaalada loo dhigaya mid baan leeyahay dawladda soomaaliya e taagta daran waxaan leeyahay qaranka somalilan horta anagu madaxweyne xasan sheekh waxaan uo arkaa dumar hinaasea la arki jira madaxweyne hinaase baan oo arkaya waayo wuxuu ka hinaasay horumarka laba labaatan kilomiter baad adeer macaan maamuli karila adoo amison kugu ilaalinaysa muuse biixi cabdino waxa uu dhoxlugaynayaa halkaa ilaa halkaa waad aragtay waxay taasi kua caddaynaysaa inuu adiga

annagoo gooni goosadkeyaga somalilan anigoo maanta ku dhashay iyo ilmahaygu waa isku mawqaf baan kani doonis dadwayne iyo shacabna mid la hor istaagi kara maaha do gooni goosadka somalilan ma aha wax uu muuse bixi wato laakiin waa wax aanu ka simannahay oo aanu aqoonsigayaga wada raadinayno is idinku etobiya ay baratee annaga israa-iil baanu kaga daba tegayna haduu aqoonsigaiyaga galo